kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furdaabo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimcaha afduba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray shala galab ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ee ahaa in doorasho dalka ay ka dhacayso islamarkaasina waqtiga aan la kororso doonin madaxweyne farmaajo oo ka jawaabay go-aankii golaha wasiirada doorashada islamarkaasina hadalkaasi soo dhaweeyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada filo soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu soo dhaweeyey baaqa golaha wasiirada soomaaliya ee ku aadan in doorashada soo socoto ay ku qabsoomi doonto waqtigeeda madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii horumariyo hanaanka doorashada iyada oo mar walba awoodda loo sii dhaweynayo shacabka soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal oo ka soo baxay filla soomaaliya islamarkaasina daba socday hadalkii ra-iisul wasaare kheyre madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay lagama maarmaan u tahay inaan dalka loo horseedin muddo kordhin lana hirgelinayo doorashada waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka kuna dhacda jawi midnimo wada tashi iyo isqancin golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa si qoto dheer isaga wareystay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-2021 waxaana gabagabadii kulankaasi oo ku qabsoomay khadka internetka hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo shirku doominayay shirkaasi waan in doorashadu ay ku dhacdaa waqtigii loogu talagalay lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin sababtoo ah muddo kordhinta waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed mid amni iyo mid dastuuri ayuu yiri ra-iisul wasaare xasan cali kheyre mudane xasan cali kheyre ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorasho ay ku dhacdo jawi midnimo iyo wada tashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka soomaaliyeed wasiirada ka qayb galay shirkaasi ayaa isku raacay in golaha ay si joogto ahay uga shaqayn doonaan dardargelinta fududeynta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho ummadda soomaaliyeed ay isla ogoshahay oo xukuumadduna ay qaadato dowrka ay ku leedahay si ummadda soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladda iminka ay ku jirto si kastaba haatee ra-iisul wasaare xasan cali kheyre hadalkiisii ayaa waxaa ku taageeray madaxweyne farmaajo isla farmaajo ayaan ku jirnahay madaxweyne farmaajo oo weeraray xasan cali geesey oo ah madaxa dalsan t v madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa weeraray warbaahinta madaxa bannaan xilli uu ka hadlayay kulanka looga mahadcelinayay hay-adaha iyo shaqaalihii kaalinta ka qaatay qabanqaabadii xuska 60 guuradii kasoo wareegatay xornimada soomaaliya oo lagu qabtay madaxtooyada filla soomaaliya kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan warbaahinta gaarka loo leeyahay ayuu madaxweynaha ka sheegay inuu shakhsiyaad ka hor yimid in lagu maamuuso kaalinta ay ka geysteen xuska maalinlaha xorriyadda ama maalmaha xorriyadda madaxweynaha ayaa si gaar ah u magacaabay agaasimaha dalsan media group xasan cali geesey oo uu sheegay inuu kaalin ka qaatay abaabulkii ka dhanka ahaa dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda federaalk soomaaliya shahaado sharaf ayaan guddoonsiinaynaa cabdulaahi xersi agaasimaha universal tv idaacadda shabeelle ayuu ii soo jeediyey xildhibaan maareeye ahna guddoomiyaha guddiga ahna meel naga dhiga ayaan iri billad sharaf ayaan bixinaynaa ayuu yiri madaxweynaha oo aad u qoslayay isuna muujinayay inuu kaftamayay madaxweyne farmaajo ayaa intaasi agaasimaha dalsan xasan geese iyo warbaahinta uu u maamulo ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen mudaharaadyadii isaga loogu soo horjeeday ee muddadii uu dambeysay ka socday magaalada muqdisho xasan geese agaasimaha dalsan media group oo marka bannaanbaxyada jira taayarada soo garaangirinaya biyahana soo daldalaya oo isaga iyo ilmihii isu ekaadeen maxaan shahaado sharaf ku guddoonsiinayaa ayuu yiri madaxweynaha madaxweyne farmaajo oo munaasabadaas ka hadlay warbaahinta gaarka ah iyo ururada saxaafadda ayaa horay u diiday kulanka uu madaxweynaha ugu yeeray 3-dii bishii May ee lasoo dhaafay kadib eedeen ay madaxtooyada usoo jeediyeen dhammaan ururada saxaafadda dalka ka jira oo ku eedeeyeen in maamulkiisa uu caburin ku hayo xorriyadda hadalka si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa hadalkaasi kaftanka ahi islamarkaasina ku weeraray agaasimaha ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo wacad ku maray inaysan dhici doonin muddo kordhin islamarkaasina doorasho ay tahay khasab ama lagama maarmaan hadalkaasi ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa oo doonayay inay waqti badan kororsadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo maanta guddoomiya shirka golaha wasiirada oo looga hadlaya doorashooyinka 2020-2021 ayaa caddeeyey inay dhici doonin muddo kordhin ayna muhiim tahay in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo islamarkaasina waajib dastuuri ay tahay in doorashada xilligeedu ku dhacdo marnabana aan waqti lagu dareynin
waa in doorashadu ay ku dhacdaa waqtigii loogu talagalay lagana fogaada, ayuu yiri, in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qaralaasi siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere. Hadalkaasi ayaa dabarjab weyn ku ah kooxda Filla Soomaaliya qaarkood ku abaabulayo in waqti ay ku darsadaan, taasu ah Fadi Yaasiin Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal, islamarkaasina u tafaxayday in waqti badan loogu daro dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Xeere ayaa kulankaasi ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorasho ay ku dhacdo jawi midnimo iyo wada tashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Malaayiin qof oo Soomaaliya ay raalli ay ka tahay. Wasiirada ka qayb galay shirka ayaa isku raacay in golahu ay si joogto ah uga shaqeeyaan dardargelinta fududeynta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogolshahay oo xukuumadduna ay qaadato dowrka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed loogu gudbiyo marxaladani. Hadalkani Qeyre ayaa dabarjab weyn ku ahay madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha doorashooyinka ee u adeegayay oo dadaal xooggan ugu jiray in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha, isla markaasina gebi ahaanba soo afjaray hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere. Sidoo kale hadalkani Qeyre ayaa bannaanka keenay khilaaf cad oo u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama madaxweyne Farmaajo in muddo ahi oo kale leexanaya, isla markaasina guddiga doorashooyinka ahi ay doonayaan in muddo kordhin la siiyo. Hase ahaatee ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere ayaa sidii biyaha cad oo kale bannaanka u keenay in marnaba aan la aqbali doonin in doorashada ay dib u dhacdo isla markaasina waqti lagu darsado. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada dalka oo gebi ahaanba soo gaaray dhuusamareeb, isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey labada mujaahid, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga cabsanaayeen in ay halkaasi ka qafaalato, waa Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo ciidamadooda wata ayaa si nabdoon ugu soo degay dhuusamareeb. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si ay uga qayb galaan shirka magaaladaasi ka furmaya. Madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa mas-uuliyiintaasi si gooni gooni ahay ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa shalay halkaasi gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey iyadoona ciidamo badan oo ay ku jiraan kuwii ilaalo u ahaa madaxweynayaashaasi ay ku sugan yihiin caasimadda dhuusamareeb. Waxaa si aada ciidamo tiro badan u wata Saciid Dani iyo Axmed Madoobe maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya shaki weyn ay ka qabaan cabsina ay ka qabaan shirka madaxda maamul goboleedyada oo ah mid si aad ahi isha loogu hayay ayaa la filayaa in saacadaha lasoo socdo uu furmo, taas oo lagu soo aadiyey xilli aad u adag, isla markaasina madaxweyne Farmaajo shirkiisii laga baaqsaday. Intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay shirkani ka ballaaran isugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo wada fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, shirkani uu gaarka ahi maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo aadaya iyadoo uu dhowaan baaqday shirkii amniga ee qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo ah Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, caawa waxa ay ku hoyanayaan ama ay ku raaxaysanayaan magaalada dhuusamareeb, isla markaasina derbi jiif ayuu ka yahay Farmaajihii Qeyre. Filla Soomaaliya ayay ka eegayaan ama telefoonka ay dhegta u hayaan maxay yiraahdeen ayay ku hayaan. Dhinaca kale, xog danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiya oo safar ku tagay magaalada Hargeysa. Danjiraha dalka Shiinaha Soomaaliya u fadhiya Ambassador Khin Juan ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku tago caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, sida ay ogaatay warbaahinta. Safarka danjiraha Soomaaliland oo ku tagayo ayaa daba socday xiriirka iyo heshiiskii cusub ee kala saxiixdeen Soomaaliland iyo Taiwan, kaasi oo dowladda Shiinuhu ay si weyn uga carootay. Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid xiriirka labadaasi dhinac, isagoona ku tilmaamay waxa aan la aqbali karin, isla markaasina xadgudub ku ah jamhuuriyadda dalka Shiinaha, ayaa lagu yiri. Sida ay ogaatay warbaahinta qaar, Ambassador Khin ayaa kulamo la yeelan doona madaxda ugu sarreeya Soomaaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu kala hadli doono mowqifkooda ku aadan xiriirka Taiwan. Master Khin ayaa si rasmi ah Soomaaliland u gaarsiin doono diidmadooda ku aadan in xiriir diblomaasiyadeed lala sameeyo Taiwan, oo iyadu sheegatay inay tahay dalka madax bannaan jamhuuriyadda Shiinaha. Safarka Khin ee Hargeysa ayaa qayb ka ahi dadaalada ay Beijing ku wiiqayso iskaashiga Taiwan iyo Soomaaliland, oo iyadu laftigeedu ah maamul ka tirsan Soomaaliya balse ku dooda madax bannaani aan taageero ka haysan beesha caalamka, maadaama isgarabsanayaan. Shiinaha ayaa waxaa ka go'ay Taiwan, isla markaasina Shiinaha
madaxweynaha waa uu diidan yahay inay ka go'do Taiwan ama madax ban ama dowlad madax banaan ay noqoto sida Soomaaliland iminka ixtiraaf u raadinaysa ayay Taiwan ixtiraaf u raadinaysa Soomaaliland iyo Taiwan ayaa iyagu dhawaan si wadajir ah u sheegay in diidmada Shiinaha aysan waxba ka bedeli doonin iskaashigooda walow aan si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku dambeyn doono xiriirkaasi cusub